السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعودي وهذا صحابي سينا شير قرية إن شاء الله. دي لا هي لا هو وحنا كشاكين دونا حالة دي هي قد دنبي توبية يجيسك أفريكا هلا بضم بان ماري دونا هدي لا هي لا هو مرك أصحابي سودوا هذا سينا شير قرية حالة ذها قد دنبي يجيسك أفريكا waxaan ku horeynayaa dalka Itoobiya oo maalinba maalinka ka dambeysa kasii daraya oo ninkii abiyaha uu ku washay maali walba shirqool baa la ii dhigay oo dil baa la ii qorsheynayaa isagii oo maamulkiisii abi axmed uu dad badan xidhxidhay maanta uu dad badan leeyahay shirqool ba ii dhigeen oo waxa la wixii xabashida ahaa jeelka u taxaabay dadkii maalmaha dhaweyd mudaaharaadayay ee lahaa doorashada Itoobiya iyo gumaadkana lagu hayo haddaanu xabashi nahay waanu ka soo horjeednaa abiyada hayay buu maanta abi dhammaantood xabsiga u wada diray uu yidhi dowlad bay iga garadhisayeen shirqool baa la ila rabay waxaa la ii rabay in la ii dilo abiy axmed waana nin iska bilaa siyaasada siduu dalka wax u wado oon laba xadhi kale furi karin haddana waa nin fulayaho dhaqdhaqaaq yar hadduu arko waa kuma dad baa iga wareeriyay iga raalli haada soo gal dad waxaan iska nahay iska abulooho meel degano iga raalli ahaada asxaabay marka abi axmed ninka la yidhaaho waana nin bilaa siyaasada oo dalkii oo dhan iyo ummadihii wiisle isku wadi kari laayahay mar walbana ama qoraal intuu soo saaro ama uu laamaha u xilsaaran had la yidhaaho ba wuxuu leeyahay shirqool baa la ii qorsheeyay si la ii dilo oo dalka loo qabsado ilaahay mahadii waxaasa ah maanta hadday axmaaray isaga isugu jirto shalay isaga iyo tikreeba isugu jirtay maantana waxay isugu jirtaa isaga iyo axmaara isugu jirtaa waana tii ugu dambeysay oo romana horeba u kala dhinteen dalkiina maanta wuxuu sii kala daadanayaa gobol gobol iyo qoomiyado baa loo sii kala daadanayaa marka xaaladda Itoobiya ee caawa aada iyo aada baa looga dayrinayaa lamana malaysan karo meel ay mustaqbalka Itoobiya salka dhigan doonto qaramada midoobay iyo beesha caalamka hore ugu sheegtay Itoobiya inaa dib heshiisiin la sameeyo ururada mucaaradka lala heshiiyo dadkan iyo dalka la isku kakabo hay-adihii iyo reer galbeedkii ugu baaqay waxay yidhaheen taas waa sharci darro dalka iyaga annaga u madax bannaan Itoobiya ma aha bay yidhaheen dalalka la farageliyo marka Itoobiyana maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay bay maraysaa oo dadkii xabashida ahaa ama siyaasiyiinta ahaa ama mas-uuliyiinta ahaa ee Itoobiya ugu jirjiray ugu cadcadaa guud ahaan xumaaradii ilaa maanta ilaa caawa jeelka loo taxaabayaa 1500 oo ruux baa lagu tilmaamay inay mas-uuliyiin yihiin ku jiray dowladda oo dowladda abiyo ka tirsanaa ama saraakiil ha ahaadaan ama ha ahaadaan kuwan baarlamaanka ha ahaadaan ama kuwa xagga booliska iyaguna ciidamada ha ahaadaan ama dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda ee weliba qoomiyadda axmaarada ah 1500 baa ruux buu ku tilmaameen maanta warqadahay soo saareen inay dowlad ka garab dhiseen oo shuruucdeedii iyo mabaadideedii iyo dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda ay soo dhisayeen sidii loo qaybsan lahaa baanu fashilinaybay maanta leeyihin sidaad la socotaanna Itoobiya mar walba waxaa iska soo baxaya waxaan loo joogineyna dadka shacabkii intooda badan ayna malaysanaynin taasuna waxay keenaysaa maanta siyaasad xumada Itoobiya iyo sida qoomiyad walba ay doonaysa inay u tashato iyo siday dadku ay qaarkoodu doonayaan inay meesha xukun maroosi iyo afgembi ugu sameeyaan iyo sida dadku maanta u kala wada aragtida yihiin xaaladda Itoobiya aad bay u fog tahay
marka inaguna haddayna soomaali nahay siyaasaddii waan ku dhexlunnay waxaanu garan lanahay jid iyo jaha aynu raacno aynu garan lanahay kuweeni etoobiyaanka u shaqayn jiray ee weligood jaajuusiinta ahaa ee etoobiya sandareerada ku qabay ee afkeeda yaqaana ee hoos xaabi jiray baa maanta wada yaaban oo jid iyo jaha ay raacaan garan la taasay dadka soomaaliyeed ka sugayaan inaa maanta canfar iyo la kala badbaadiyo iyo soomaali in la kala badbaadiyo dad baa ka sugaya war meesha waa nin walowba nin walbowba tabartaada nin walbowba dalkaaga iyo dadkaaga sidaad u difaacan lahayd adiga uunbay kuu taallaa sidaad naftiina iyo maalkiina iyo dhulkiina iyo dadkiina aada u difaacan lahayd in soomaaliya idinkaydii taallaa inkasta oon maanta soomaali nool oo wax iska celinaysa oo maanta ay sidaan anigu arko uu damiirku ka dhintay oo madaxa ka dhimatay oo weliba soomaalida xorta ay ka dhimatay innagan maanta gumaystuhana haysto dadkeenni inta badan waxay iska yihiin gacanyaro gumaysi bay isaga yihiin inta hadba kursiga inoo joogtaa gacanyaro gumaysin bay isaga yihiin balse dadkii soomaalida ahaa ee xorta ahaabaan dad nool ahaynba hadda bal jibuuti fiiri jibuuti dadkaan hadda sida gaarka ugu jeeda waxa weeye shacabka reer jibuuti iyo madaxweynahan hadda meesha jooga ee jibuuti ummadda soomaaliyeed meesha laga soo galay ee ka dhimatay ismaaciil cumar geele weeye ismaaciil cumar geele soomaali meesha ay ka dhimatay waa ismaaciil cumar geele annagu haddii aanu nahay soomaalida reer ogaadeen iyo ama soomaali galbeed dhowr iyo soddonkii sane aan etoobiya xabadda kula jirayna dagaalamaynay ismaaciil cumar geele iyo ummadda soomaaliyeed waxaan ugu cadhoonayna oonu lahayn war dad soomaaliyeed baanu nahay dhul soomaaliyeed bay etoobiya haysataa cadaawo iyo gumaysto etoobiyeed xabadi naga dhexaysaayo dhulkeennii bay haysataa etoobiya iyo dadkeennii war haddaydaan waxba noo qaban karaynin war soomaaliyay dhibka naga daaya baanu in badan lahayn hadda balse intii aanu heshiiska gallay ama aanu soomaali in badan aanu soo ogeynayna soo daraasnay waxaanu aragnay dhibaatada maanta ummadda soomaaliyeed haysataaba inay tahay kuwa xornimada sheeganaya inuu weliba ninka ambaaduulaha u ahee mas-uulka uga ah ummadda soomaaliyeed in la dhibaateeyo ama dhulkeeda la qaato ama wax walba lagu sameeyo ninka mas-uulka uga ah ismaaciil cumar geele weeye waxaan idinka codsanayaa dadkaas reer jibuuti cid walba oo freendi la ahow inaad codkaygaa sii gaarsiisaan anigu hadda waxaan halkan kala hadlayaa shacabka reer jibuuti ee walaaladood maalin walba lagu horqolanayo ee iyaga gumaystaha iyo ciqaabta oo haysata ilaahay uu dul dhigay wadaadkan aan dhanna uga socon ilaahay oo ka qaada mooye aan dhanna uga socon iyagiina dhulka la galay jibuuti waxay ahayd waddan yar oo khayraad leh oo bad leh oo adduweynahoo dhani uu degan yahay oo cid waliba maal gashato oo cid waliba dusha ka ilaashata ahayd jibuuti shacabka reer jibuutina dad aada u tiro yar weeyaan dadka aadka u tiro yar maanta waxay ahaayeen inay u noolaadaan sida waddamada bariga dhexoo kale ama waddamada horka maray oo kale maanta inay u noolaadaan oo ruux waliba jiifkiisa uu ku qaato mushaarkiisa ku qaato uu ruux walba oo jibuutiyaani uu maanta hodan noqdo bay ahayd maanta ismaaciil cumar geele dalkiisiina wuu la hadhay ummaddiisii soomaaliyeedna wuu la hadhay dadkii maanta degaan ahaan iyo dad ahaan iyo cid ahaan ugu xigayna maanta wakaasoo canfar cidda lugta u qabanaysa ama etoobiya garabka ugu taagan ee leh baabi'iya ismaaciil cumar geele weeye ismaaciil cumar geele baa maanta shacabkiisii baa maanta ku baabi'inaya dalkiisii intii uu xorta u ahaana uu ku baabi'iyey dadkii kale ee soomaaliyeed ee maanta halka candhufi iyo cadaydki iyo lagu baabi'inayo ismaaciil cumar geele hadduu yahay qof soomaaliya hadduu yahay qof damiirkiisu fayow yahay hadduu yahay qof nool oo wax kala garanaya hadduu yahay maanta dadkiisaas iyo ummaddiisa halkaa lagu xasuuqayo ee soomaali ahaan ugu xigta ee reer ahaan ugu xigta ee juf ahaan ugu xigta kuwaasuu maanta ka badbaadin lahaa etoobiya hadduu ismaaciil cumar geele qof nool yahay iyadii oo ummadda soomaaliyeed ba og tahay ummadda soomaaliyeed oo dhan iyadii og ismaaciil cumar geele inuu shacabka reer jibuuti iyo dalkii jibuuti inuu la hadhay ay soomaaliba og tahay haddana soomaalidu waxay tidhahaan inna haybta kuma raaci karo hooye aan dhalin ismaaciil cumar geellow ama shacabka reer jibuutiyow dadka halkaa lagu baabi'inayo ee dhulkoodii la qaatay
ee berigaa rabadaan jooga ee caloosha ka soo wada laala haddee hantidoodiina la qaatay dhulkoodiina la qaatay soomaali marka la yidhaaho dad ilaahay idinka idii xigaan cidda maanta lugta iyo garabka iyo gaashaankaba ku siinaysa ee haddii ay daacad ka tahay maanta etoobiyana ka badbaadin lahayd gaashaanka ku dhufan lahayd etoobiyana odhan lahayd haddii dadka iyaga halkaa ku nooli hadday badbaadi waayaan war etoobiya wax wada shaqaynaya inagama dhahayso keliyat hadday yidhaahaan etoobiya dabaday ku dhufan lahayd dhulkay ku dhufan lahayd maanta shacabka halkaa candhufi iyo caddaynta ku baaba'aya ninka soomaali ahaan dad ilaahay ugu xigana waa ismaaciil cumar geel ummaddii soomaaliyeed oo dhanna way yaaban tahayo hadday kuwa maanta soomaalida ahee xortiihi shacabka candhufi iyo caddayntu lagu baabi'inaya hadday usoo gurman lahaayeen ruux waliba wuxuu eegayaa un ismaaciil cumar geelle iyo shacabka reer jibuuti un baa la eegayaa shacabka reer jibuuti hadday kacaan oo yidhaahaan war shacabka iyaga halkaa lagu xasuuqaya maxaa lagu xasuuqayaa oonu ficil ka aragno qof soomaali ahoo maanta dagaalka ka hadhi lahaana ma jiro etoobiyana saacaddaaba tallaabay ka qaadan lahayd oo canfarna meesheedii bay ku celin lahayd soomaalidana waxay odhan lahayd dhibkii idin soo gaadhay ka raalli ahaada waxbayna u qaban lahayd haddii ay reer jibuuti hadday maanta ka arki lahaayeen ficil hadday ka arki lahaayeen dad badan oo igala soo xidhiidhay jibuuti igala soo xidhiidhay maalmo dhaweyd oon aan dagaalka halka canfarta iyo soomaalida aan ka hadlayay dad badan baa waxay igala soo xidhiidheen jibuuti oo gabdho iyo ragba leh waxay ii sheegeen magacooda oo saddexan inayna ii sheegan karin waxay ii sheegeen lambaradooda inayna ii soo diri karin waxay ii sheegeen ciqaabta ka haysata jibuuti iyo ismaaciil cumar geelle ciqaabta ka haysata waxay ii sheegeen shacabkooda halkaa lagu laynayo ee canfar iyo etoobiya ay wada baabi'inayaan siday ugu xun yihiin ruux walba madaxaasu dhiig kaga furmaya waxaan se ogahay hawshan hadday sii socoto inay xakamaha goosan doonaan dagaalkana la wadageli doono ismaaciil cumar geelena inuu cidlo ku dhiman doono taasaan idii sheegaya taasaan idii sheegaya annagu dadaalkayaga waanu muujinay haddana dalkayaga iyo dadkayaga waanu difaacanaynaa ismaaciil cumar geelena inaad soomaali weyn ay degi weydo inaa shacabkiisaas maanta candhufi iyo caddayntii lagu xasuuqayo inuu etoobiya kala hadli waayo soomaalida ay degi weydo ummadda soomaaliyeed oo dhan dhibka cidda mas-uulka ugu ahee aabbaha uga ah ismaaciil cumar geelle weeye inkasta oo naan maxamed cabdulaahi farmaajo isku fiicnayn oo ilaahayna kala qaaday uu isna yahay jaajuus ilaahay usoo diray ummadda soomaaliyeed uu yahay farmaajo haddana waxaan arkaya maali dhaweyd ismaaciil cumar geelle oo kula yaabanoo oo leh ummadda soomaaliyeed uma baahna keligii talis ismaaciil cumar geelle ummadda ilaahayna ka xishoon maayo ilaahayna ka xishoon maayo ka cabsan maayo ninka intaa aan noolaa ismaaciil cumar geelle oo waddanka haysta unbaan soo gaadhay oon ku garaadsaday welina wuu haystaa maantana shacabka reer jibuuti siday ku nool yihiin ilaahay unbaa og qof reer jibuutiihi noloshiisa iyo heerka uu taagan yahay kaagama warrami karo oo ma odhan karo heerkaasaan taaganahay cabsi habeenkaaba waa loo dhiciyo waxaa loo geyn fu-aad unbaa loo geyn wiilkaad arkayseene xamaanka lagu dhex riday sidii isagoo barabara wiilkaad arkayseene fu-aad ahaa ee bayloodka ahaa ee ummadda soomaaliyeed iyo adduunkaba baalka dahabka ugu jiray ee bayloodka ahaa baad arkayseen oo lagu riday suuli lagu riday ismaaciil cumar geelle soomaaliya hadduu keligii talisnimo ku sheegayo horta bal isagu dib hayso arko shacabka reer jibuuti siday ku nool yihiin ha arko kaas bay soomaali ay leedahay war dagaalkan ka socda candhufi iyo caddayto iyo shacabka beriga rabadaan jooga ee dhulkoodiina la qaatay dadkoodii oo dhanna la xasuuqay soomaali galbeed oo dhanna ilaa kii liibaan jooga iyo ilaa kii joogay feyrfeyr uu soo birmanayo war ismaaciil cumar geellaa dadna ugu dhow deegaanahaanna ugu dhow
muxuu wax ugu qaban laayahay baa la leeyahay, oo xabadba hadduuna soo gelin Itoobiya intuu usoo duulo muxuu u iman laayahay uu odhan laayahay war shacabkanaad meesha ku xasuuqaysaan ee Soomaaliyeed. Awalba dadku way wada deganaayeen oo jaar bay ahaayeene, si degdeg ah loo xaliyo buu odhan lahaa adeer dadkaygii oo maalin walba korkayga lagu xasuuqayo oo iyagoo calooshu ka soo wada laalaado oo meel walba daadsanaan arkayo oo hantidoodii la boobayo. Itoobiya garab iyo gaashaanba u tahay oo ciidamadii xitaa deegaankaasay difaaci lahaa ay Itoobiya ka hor taagan tahay, adeer yeeli maayo dadkaygaas maxay ku dhimanayaan buu odhan lahaa Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ruux nool yahay. Qofna haybta kuma raaci karo hooyaan dhalin. Ismaaciil Cumar Geelle haddaad Soomaali wax u qaban, Soomaali haddaad Ismaaciil Cumar Geelle wax u qabanayso, kuwaasaa dad Ilaahay kuugu xiga, deegaan ahaanna way kuugu xigaan oo jaar bay kuu yihiin, oo Ilaahay jaarka wuu isu ciqaabaa. Soomaaliya haddii laga sii tagana reernimo iyo waxay kuugu xigaan qoysni bay kuugu xigaan. Itoobiyada aad sidii shimbir yar aad afka wax u gelgelinaysa, aad baddaadii aad maali walba wax uga soo dejinaysa ay ku nool yihiin, ee dhuunta aad adigu u gacanta wax ugu haysana aqli aad ku tiraaho war dadkaygani maxay ku rugmanayaan waad garan leedahay. Anigaana kuu sheegaya shacabka reer Jabuuti inay kugu qarxaan oy walaaladoodna u birmaan adna ay dhagax kugu dilaan keliya taa u hadhay. Sii sheer garaya walaalayaal, beejkin waa beej cusub, leeg saara, felow saara, ruux walba oo shacabka reer Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle beejkiisa taqaano u gudbiyay Ilaahay baad ku dheeriyay xaqiiqadan u sheegayaa. Shacabka reer Jabuuti ee habeen iyo maalinba beyd halkayga igala soo xidhiidha ee xaaladday ku nool yihiin iga warramay, ee ciil iyo cidhiidhi siday maanta u qabaan iyo sida walaaladood ay maanta ugu danqanayaanay inay kugu qarxaan keliyata ay u harsan tahay, adeer waxaan kuu sheegayaa haddii aadan toddobaadyadan soo socda haddaadan isgaranin, Itoobiya dadkaaga halkaa ku nool haddaada ka badbaadin, walle u bille oo talle inaada Jabuuti fadhiyina kugu qarxayaan inaada ku noolaanaynin Jabuuti oo dambe. Xaqiiqo weeye hadalkaas. Itoobiyana maanta iyadii baa taa iska gadiyeysay, ee maal walba uu ra-iisul wasaaraheedii leeyahay dil baan ka badbaaday iyo afgembi baan ka badbaaday bay maanta ku jirtaa Itoobiya. Itoobiya dambe ood ka ficil, Itoobiya dambe ood ka habrataan, ood ka cabsataan, wallaahi wabillaahi watallaahi inani jir. Shacabka Soomaaliyeed ee xalaashaana ama Jabuuti ha joogaan ama Ogaadeeniya ha joogaan ama NFD ha joogaan ama inta kale ee xorta ha joogaani, shacabka Soomaaliyeed Itoobiya marka hadda afka dhulka geliso guud ahaan wax kala xidhay, af kala xidhay iyo diin kala xidhaysa iyo dhul kala xidhaya oo u dhexeeya ma jirti, ummadda Soomaaliyeed metid iyo midnimaan isku ogdahay waad eegi doontaan. Ismaaciil Cumar Geelle keliyata waxaan leeahay adeer wax baan ku ogahay, shacabka reer Jabuuti aad maanta xukunto ku kuu sacabaynay iyo ku aan kuu sacabayninba dagaalka candhufa iyo cadaydu ka dhacaya sababtoodaad u dhiman doontaa, xilkan aad uga degi doontaa sababtoodaanad u dhiman doontaa haddaada si degdega tallaabo uga qaadin. Oodan Itoobiya kala hadal, oodan odhanin maanta dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed wax xorhoo maanta madax bannaan ama hadli kara anigaa jira, dadkan jaarkaygana ah dadkaygiina ah deegaan ahaanna iigu xiga dad ahaanna iigu xiga, Itoobiya sababaha aad mashinadan qarsoon aad ugu dilaysaan, eed qoomiyal walba Itoobiyaanahay aad maanta shacabkayga candhufa iyo cadaytu, aad qoomiyad walbo Itoobiyaanahay aad isugu daba taagaysaan militariga Itoobiyow, Ismaaciil Cumar Geelow haddaadan odhaninooda Itoobiya kala xaalin, waxaan kuu sheegayaa shacabka reer Jabuuti aan ogahay iyo ummadda Soomaaliyeedba maanta inay ku nacday, inay hooggaagii iyo xumidaadii ogaadeen, inay furka goosanayaan, baan kuu sheegayaa dagaal dambe hadduu dhaco inaadan fadhiyeynin Addis Ababa, Jabuuti inaada fadhiyeynin.
waxaa la ii sheegay ciidamadii halkaa ka dagaalamayay ee new booliska ahaa iyo kuwii canfarta ahaa inaa new booliskii dib looga soo raray canfartii iyo soomaalidiina dhinaca sha ay xigeen ciidamadii new booliska ahaana dhinaca soko la keenay laguna deeray ciidamo etoobiyaana shacabkii canfartii iyo kuwii soomaalidiina xagga shisha una isku dilayeen taasaa galabta la ii soo xaqiijiyey dagaalkii daraad iyo dhacay iyo habeen hore dhacayna inta badan soomaali baa gacansaarka lahayd oo ku baabi'isay canfartii waxaana la kala hayaa dad daawaca la kala hayaa iyaga dhowr baa laga hayaa dhowrkaana waxaa loo haystaa dad dhalinyaro ahoo adhi la joogay ay qabsadeen haddii ay soo daayaan oo lagu wada hadlo oo lagu heshiiyo in lagu kala bedeshana waa la sii daynayaa kuwoodan oo kuwaasaa lagu bedelanayaa haddii kalena dhallinyarada aagga hore joogtay ee dagaalka ku jirta oo mar walba ii soo diraysa fiidiyowyada iyo codadkooda ii soo duubaya xaqiiqada iyo wararka ugu dambeeyey mar walba ii soo sheegaya waxa ii sheegeen haddii ay diidaan inay nagaga bedeshaan ama waanu la hadlaynaa haddii ay waxba inoo sheegi waayaan oo dileenba kuwanna waxaanu kuu caddaynaynaa bay yidhahaan inaan dhegta dhiigga u dari doono mashaacab baa ilaahay baa idinku dhaariyay hadda canfar waxay inta badan yidhaahaan ciise iyo waxaa islaynaya bay yidhaahaan canfar baa islaynaya canfarna waa la yaqaanaa ee qoomiyad weeye annagu haddaanu soomaali nahayn ama jibuuti aan joogno ama ogaadeeniya aan joogno ama dhulka kale ee soomaali weyne xorta ama ilaa n f d aan joogni adeer soomaali iyo waxaa isu dhigma canfar baa isu dhigma hadduu ilaahay idinka saa idinka dhigayo ood maanta hal reerahoo soomaaliyahoo hal jiriba aad la diriraysaan annagu soomaali baanu nahay dhulla nooma dhakala dhexeeyo isku dad baanu nahay isku af baanu nahay isku diin baanu nahay oo dhiig iyo dheecaan baa naga dhexeeya canfaray ama etoobiyaya qofkii isagu sida ama ismaaciil cumar geela xumaada ama sida kuwan maamulka ahee katabaanka u ah etoobiya ee mustafa iyo aadan faarix iyo ina shido oo kale iyo ah waxaasoo dhanna haddii xaaladdu dambe soo noqoto adeer gaashaankaanu ku dhufan doonaa oo daadkaa qaadi doona dadka xalaasha ahee wadaniyiinta ahee xaqooda u taagan ee dhulkooda soomaaliyeed ee weyn wada ilaashanaya een ogolayn qof soomaaliya inuu meel silic iyo ciil ugu dhinto adeer dadka muwaadiniinta ahee wadaniyiinta ah baa waxaasoo dhan daadka ku dari doona etoobiyana ishaanu leedahay cid walba way ka dheregsan tahay jabhaddii t b l f ee ummadda soomaaliyeed xasuuqday ee tareer etoobiya ahee kale ahee qoomiyadahii ahee yaryarka ahaana iyagana xasuuqday hadda dib bay isu soo abaabushayo dhulkoodii xooggiisii gobollo waaweyn mooye tuulooyinkii iyo degmooyinkii oo dhan maanta cidda gacanta ku haysay ay ku awood roonee loogu tegaynin waxa weeye jabhaddii t b l f waxaana soo hubaynaysa oo gaadiidka iyo hubka iyo saadka iyo wax walba cidda siinaysaa waxa weeye dowladda masar iyo dowladda suudaan ee dagaalku ka dhexeeyo inaad arkaysaen iyo in kale mooye toddobaadkan hadda aan ku jirro waxaa loo keenay hub aada u fara badan iyo dirays cusub baa loo keenay jabhaddii t b l f ruux walba oo tigree ahaa oo quri qaadi karayeyna ama gabadh ha ahaadee ama wiil ha ahaadee ruuxii quri qaadi karayeyna jiidda hore ee dagaalku u tago qoriga ay wada qaadeen maanta qof tigree ah intii qaxday mooye wax tigree ahoo shacab ahaan meesha ku jooga oo gumaystaha iyo dulliga qaayibay oo tigree ahoo maanta waddanka jooga ma jiro dhammaan waxay wada qaateen qoriga xabashina waabad aragteen oo maanta iyadoo afgamis lahayd abiye bu wuxuu leeyahay wuu ka fashilmayo dad baan soo qaqabanayaayo kuwaan dibadaha ka doonayaayo waxaasuu hadda shubayaa ra-iisul wasaarahan etoobiya hadda waan ma malayn markan hadda inay markii shanaad mise markii afraad weeye intuu yidhi isku daydal iyo afgembi baan ka badbaaday in afar iyo shan midkood meelaha weeye tanuu maanta soo saaray waxaa idii muujinaysaa taasu oon horeba idinku sheegi jiray etoobiya ilaawo ilaawo inuu burburi doonto lala kala tashanayo qoomiyad walba ay maanta danteeda garatay waddankana lagu wado
haddii ay qoomiyadii xoog ku qabsan kari weydo oo sidii etoobiya ay awal ku dhaqmi jirtay xabasha siday rabtay waxay doonaysa intay xoog ku qabsato inay sidii etoobiya aan dhinaa jawd ahayd inay wax u waddo ciidamadoo dhan iska baabi'iso waddanka ay sideedii hore ku qabsato reer mililiq mooye cid kale ayna meesha ka talinin bay rabtay. Oromana maanta dan badan iyo wejiyo badan iyo jabhado iyo xisbiyo iyo wejiyo badan ooy xisbi walba ama jabhad waliba ay doonayso inay u kala badiso rabitaankeeda iyo danta iyadu leedahay hadhow markii gaadhay sheegi doontaa baa maanta gudaha oromiya ka jira. Xabashina maanta waba taas wixeedii caddaaday ee ay ka garab samaysmeen maamulin kuwan maanta talada haya ee dowladda ku sheegta ah dowlad iyadoona noocaasoo kale hoo fotokobiya oo iyadoo afgembiguun u hadhsan yahay oo xitaa shuruuc intaasoo 85 bog sharci ka kooban iyagoo iyo wax walba dhammaystira oo dadka u qaybinaya lagu qaqabtay ay leeyihiin oo hub iyo gaadi hub badan iyo lacago badan iyo 150 ruux oo askari oo ka dagaalama Addis Ababa oo markay saa wax loo ogaado 4 dhan ee magaalada xabada ka rida baa la qorsheeyey oo kuwaasi la yidhi maanta waa fashilinay. Guud ahaan haddii aan Itoobiya oo dhan iyo mustaqbalkeeda aan idiin soo duuduubo anigu sidaan wax u arko anigu kolley dad badan oo Soomaaliyeed waan ka warhayaa xaaladda Itoobiya waan ka ogahay. Anigu waxaan la hadlaa dad badan oo kala duwan oo qoomiyadaha Itoobiya ee kala duwan baan la hadlaa. Oromiyaan la hadlaa dadkeeda ugu dhaqdhaqaaqa roon waxaan la hadlaa kuwa badan oo xabashiyah oo kuwa islaamka baan la hadlaa ama xisbiyadaba baan la hadlaa dad badan baanu adugu xiriir leenahay. Itoobiya waxaan ogahay inayna tani sannadka inayna dhaafi doonin baan ogahay. Hadduu kana dhicisoobo ku kala dhicisoobo ku kala dhicisoobo Itoobiya kolley waa la kala tashanayaa Soomaaliyay daadidi ku tashanaysaan oo dad noqonaysaan ood maantana shacabkiinaas lagu soo duulay iyo dhulkiina lagu soo duulay ee city haddaad soomaalinimo ahaan iyo dhulkiina ahaan ugu wada birmanaysaan haddaad xuduudaha soo xidhanaysaan oo dad muhiim ah oo nool aad noqonaysaan ood qurunka iyo waxaan hadda meesha jooga oo dhan aad wada dhaafinaysaan Soomaaliyay saa dalkiina iyo dadkiina u badbaadsan lahayd idinka idii taalla. Kolleyse Itoobiya Itoobiya su-aal ugaan doona waxa ka dhaca iyadoo sidaas ahoo Itoobiya ilaahay iyo ummaduba ay xaalkeeda og tahay oo lagu kala guurayo oo dhulkeedii gobolladeedii iyo xaggeedii Suudaan xigta oo soo qaaday Masar iyo Itoobiyana ku xisaabtamayaan webigaana in la burburiyo dadkaa shucuubtaas binishaan guushaana la leeyahay waa dad asalkooda Suudaan ahoo Ingiriiska ku wareejiyey waxaa lagu xisaabtamayaana ay tahay inaa halka kol gacanta lagu soo dhigo oo lasoo qabsado. Itoobiya maanta baawar lahoo awood lahoo wax iska celin kartaana ayna jirin. Ummadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeday ee Ilaahay qashinka ka dhigay meesha iyadu wax ka eegaysa ay ku isleedahay ay ku noolaatid baan la yaabanahay. Cabdi Maxamed Cumar ama Cabdi Iley saa u taqaanaan oo ahaa ninkii deegaanka soo marayeen ugu nabcaa een ahaa ninkii dadkaygii iyo ummaddaydii oo dhan baabi'iyey intii uu meesha joogay qoomiyadaha kale ee Itoobiyaanka ee waddanka ku soo qulqulaya wuu ka raafi jiray boqol jeer baan maqlay iyadoo Oromo cabaadayso oo ay leedahay goboladaasaana laga soo raafay ama jigjigaana laga raafay ama waxaana laga raafay dhagax buur ama qabri dahar ama goday ama wardheer ama liibaan aduu dhammaan gobollada waddanka oo dhan Oromo iyo xabashi iyo dalla waana laga raafay baan maqli jiray. Maantana gobolkeenii wuxuu noqday timir xabaal taalu noqday. Itoobiya in la wada noqdo oo la wada joogo waa caadi bay ku leeyihin bal qofka Soomaaliga ahee maanta ama gobollada Tigreeda habeen ku noolaan kara inuu orod iyo ashhaado ku maro mooye sidii gebigii xuduuddii bal qofka maanta Soomaaliga ahee ku noolaan kara Ilaahay beedi ku dhaariyey gobollada Tigreega ay sheega qofka Soomaaliga ahee maanta gobollada xabashida ku noolaan kara ee ma wax ka qabsan kara ama u shaqateyn kara ii sheega
oromana iyaduna waa sidaas oo kale. Oromana haddii xitaa in yar sidaa la isugu dhaco, dadkan deegaan ahaanna waa isugu xigtaan, diin ahaanna waa isugu xigtaan, oo dad muslimaad wada tihiini, bal dadkaa kale ee shisha hadduu wax idi kala galay, bal dadkan xitaa dhexdiina jooga ee martida idii ah badbaadiya ma garanayaan. Waxaad maqlaysaa maalinka dambe dadkii dhex joogay bay faas ku dileen. maantana gobolladeennii meel walba waxaa jooga, xabashi baa jooga, meel walba oran baa jooga. Hadda waxaaba la ii sheegay dad dhabuub la yidhaaho oo ra-iisul wasaarihii hore ee ummadda reer Ugaadee inay xasuuqay reerahoodii inay maanta gobolladeenna oo dhan geed walba iyo guri walba taagan yihiin oo xamaali ka yihiin. Aaway dadkii waddanka lahaay xalaash ahaa, aaway malaha dadkii xalaash ahaa ee noolaay ee xiniyuhu ku jireen ee dhiigga lahaay, malaha halgankii bay raaceen oo dadkii xalaashaha malaha way dhinteen, ee dad xun oo Boko Haram malaha igu soo haray meesha qashina. Xabash yaroo maal dhaweyd labaan arkayay oram af Soomaaliga xoogaa jajabsanayo oo moodidba inuu rooya baa kuwan raadiyaasha baa la dhexmaray jigjigyo mikrofoono. Waxaa la yidhi ka waran hadda Soomaaliya iyo Itoobiyaan dhexgalkooda ka waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi waagii hore waddanka waana laga raafi jiray, mustawaqana la weydiin jiray. Maanta halkaa haddaad seexato, gobollada oo dhan haddaad bannaankaa seexato, cid kula hadlaysaaba ma jiri buu yidhi. Itoobiyaan wuxuuna tusayaa meesha inuuna dadiba ku noolaynba, inuu wax Soomaaliya oo dhul kale oo iska celin kara oo odhan kara war dadkan daadka ahee nagu soo qulqulaya ay maxay yihiin oo nooliba inayna jirin bay bay ummadda u caddaynayaan Soomaaliyeed. sidaan aan hadda Sacuudi Carabiya oo kale aan ugu soo shaqo tagnay baa maanta gobolladaydii aan waxba olin loogu soo shaqo tagay oo la doonayaa geed walba iyo guri walba in la ila yeesho, oo la doonayaa afkayga in la barto, in la barto, oo la doonayaa degaamadayda iyo meel walba oo gobolkayga in la barto, oo dhalxamaha la isoo qaadaa la rabaa, cidda mas-uulka uga cana ee berri ka maali lagula xisaabtami doonaana maamulkan hadda meesha jooga weeye ee saamala luudka weeye. Kuwaana waxaan leeyahay Itoobiyana ishay maanta leedahay waad aragtaan, qowmiyad walba haddaad af garanaysaan, Itoobiya maanta ishay leedahay waad aragtaan. Maali walba waad aragtaan ra-iisul wasaarihii Itoobiya inuu leeyahay dil iyo afgembi baan ka badbaaday. Qowmiyad walba maanta waad ogtihiin in lays cunayo oo meesha cadaawad la kala beertay. Waad ogtihiin qowmiyadaha Itoobiya maanta dalkayga joogow, berri intaad maanta silic iyo ciil ugu dhiman lahayd ee berri ka maalin qof walba oo eheladiisii iyo dadkiisii la xasuuqay uu odhan lahaa kanun baan ka hayaa intuu idi odhan lahaa adeer dalkayga iskaga noqda. Nin walbaba dhul baad leedahay, dhulkaaga kuguma imaado. Nin walbaba been yaa laguu sheegina dhulkaaga ku noqo. Haddii una malagaa meesha ku gelin, una dhiiggaagii meesha oolin, kuwan hadday been idii sheegeen, ummadda Soomaaliyeed dhiig baa madaxa uga wada buux. Waa ninaad aabbihii soo disheen, ninaad walaalkii disheen, ninaad gabadhoodii kufsateen, nin ehelkiinnii iyo dadkiinnii oo dhani ay dadkoodii oo dhan ay xasuuqeen oo dhibaatooyin waaweyn u wada geysteen weeyaan dadkan aad maanta leedihiin halka haddaanu seexanno waxba na yeeli maayaan aad leedihiin. Hadday dhacdana wallaahi wabillaahi watallaahi garay qoorta keen baa ka dhici doonta, ina kurka laydi wada casayn doonaa. Xaaladdaas walaalayaalo siti ka jirta ha la ogaado. Ismaaciil Cumar Geelle kolley fariin baan u diray, hadduu Soomaaliyahu xalaal yahay fariin baan u diray. Shacabka reer Jabuuti oo dhan baa ila soo hadlay oo maalmo dhaweydoon leefaf soo gelgelaya ila soo hadlay inay qarxaan bay u taagan yihiin. Dagaalkaas candhufa iyo caddayntu ka dhacaya iyo shacabka la xasuuqay iyo kuwii joogay mooyaale iyo kuwii joogay feyrfeyr iyo inta ka dhaxaysa ummaddii halkaa joogtay oo soo wada birmatay oo halkaa ku wada dhimanaysa oo ummadda u soo birmatay, isagii oo maanta Ismaaciil Cumar Geelle
deegaan ahaanna ugu xiga, jaar ahaanna ugu xiga, reer ahaanna ugu xiga. Shalay annagu intaan halgamayna waxaanu lahayn war isagana nin Soomaali ah. Hadduuna waxba idii qabanaynin, muxuu Itoobiya un idiinku dhiibayaa? Maantase waxaan ogaanay Ismaaciil Cumar Geelle markaanu aragnay shacabka reer City sida loo gelayo inuuna wax jiraba ahayn. Shacabkii reer Jubbitina waxay ballan ku qaadeen oo ii sheegeen dagaal dambe hadduu dhaco Ismaaciil Cumar Geellena inuuna halkaa fadhiyaynin. Canfarta halkaasi iyo tan gudaha joogtaba mid walba inay shacabka Soomaalida Jubbiti ku nool inay faraha ula tegayaan Ismaaciil Cumar Geellena uu ku dhimanayo, taasi wallaahi billaahi tallaahi konta ruuxu ila soo hadashay ballan ku qaatay. Hadduu qof noolo wax kala garanayaya Itoobiya isagaba maanta shookaanta u hayo baddaas u haystaay muu yidhaaha war dadkani waa dadkaygii, jaar ahaanna way iigu xigaan, reernimana way iigu xigaan, Jubuutina waan joogaa, dad canfarana halkan waanu wada joognaa, dadka halkaa la isku dirayana waa canfar iyo Soomaali, ma annaga noo jeedaan ma yidhaahaan oo iyagu u tagaan oo kala dhex galaan. Meeshaasa ninka Liibaan iyo Feerfeer iyo Goda iyo Qabridahar iyo Wardheer iyo Dhagaxbuur iyo Jigjigiya ka imanaya oo ku dhimanayo, usha sidaa loo tuuraa way gaadhaa. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu qof xalaalahu nool yahay, dadkiisii baana halkaa lagu xasuuqayaa. Shacabka reer Jubuuti fariinta isoo gaarsiiyeena waxa weeye dagaal dambe hadduu dhaco inuuna Ismaaciil Cumar Geellena fadhiyeen Jubuuti, canfar iyo Soomaalina inayna kala badbaadiyin, weliba shacabka reer Jubuuti inay dhinaca kaga soo dhufanayaan Ismaaciil Cumar Geelle oo dambana sheekshaagiisa aada waayeyseen, taase ballan Ilaahay ku qaadeen. Itoobiyana waa la kala xoroobayaa, dalkii Itoobiya la odhan jiray wuu burburay, waa u dhammaatay. Abiye Axmed maali walba waad maqashaan oohintiisa iyo dowlad baa liiga garab sameeyey. Ilaahay mahadiisa waxa ah xabashi ay ummadda oo dhan ay tuunsanayd oo lalahaa xabashi iyo Abiye Axmed baa isku dan ah. Maanta haddii dowlad laga soo garab sameeyey uu leeyahay dowladdii baan ka fashilay, berri ka maalinna ay dhinaca kale iskaga soo rogay xabashi oo ta mustaqbalka dili doontahay ay xabashi tahay maanta isugu jirto, taasi Ilaahay mahadiya. Dalka Itoobiyana intuu doorasho galo oo cidla soo doorto inay dowladi ka dhici doonto oo la ismaamuli doono, Soomaali iyo qof walba oo xalaalaho waa u malaynin. Tan hoggaanka u go'ay waa gebagaba weeye. Inahaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.